ويل يا جبر متانا أفر بيل دلنا أها أيا حلي كنا فوايا دبكة كعي إن جوري كويا لا حافظة أود وين دك مدة ديني لا قبل كبنادر حلي حل الشديد ساعة هاي دع يا للشيء إن دبكة أو كك عي جوري كان إن إسلامر كانا إن سيدات أوجي دام بق وبس بيلي جود هان قبيه أو كك قبنا جوري كان وإسه جو مركي هراء أها جينجت وحل الشيء إن دبكة أو كك عي كورنتو إن هواني كم دع هواني كي دكانا جوري كان أيا يدو waxa ay sharaxaad naga siisay sida dabku u kacay dibka dhacay gurmad la'aantii halkan dadkii ku sugnaa ay wajaheen iyo sidoo kale geerida labadaas caruur ah oo runtii ahaa mataano afar bil dhalan oo kuna fuwayay dabkii xalay halkan ka kacay alxamdulillaah horta aniga ilmo waxyiga ma gaari aniga ilmeyga banaankan u baxnay banaanka markaan u baxnay gabadhii markaan arkay laba ciyaane oo taay labadii kala caawa laba mataama oo saddex bilood jiray markaas waxay tahay ilmiga gudaha ku jiraan kuwaygan waxaan dhahay guri halkaan aan dhahay u carara waa baxay muslim oo qilan dhaashay intaan waxaan ka bilaa wariyaa muslim ahee ilmaan hala badbaadiyo foorna halkaas aan tahay wiilna ka soo kiciyay oo rooti dubay aan dhahay kaala ilmaha dhima rabee wiilashii alaab daldalidee galeen gurigaan dhinacan ka duleela alaabtii daldalideeday galeen meesha nafka badbaadi lahaayeen waa cararay waxaan tegay waddadaas hoomiya ilaah ii sahlay oo rag saaran yahay waxaan dhakaalay ilmaha dhima rabee hoomeyd hala saacan noo falay wuxuu noo wacay korontada been iska tageen waxaan tagay geerishka geerishkan hadda aad u jeedo waxaan dhahay soo baxa ilmaha dhima rabo laba cunug aa guriga ku dhima rabaan markaasna ilmuhu wax ma gaan way caafimaad qabeen dabku jikada iyo barsada bisoo u dhexeeyey qolku wuu caafimaad qabay warkii aan warkii u sheegay geerishkii wuxuu keenay horta inuu alaabta baawuradii meesha ugu yaalay inuu la babaxo naf iyo maxaa iga gala camal maba isoo raacin dariska oo dhan war yaa muslim ahay war ilmaan hala badbaashaan dhahay dadkii ilmo meesha ka badbaadin lahay hantiya badbaadsiin war hanti lacagay joogtaa waa leela maanta anig gurigan hadda dhex taagan tahay anaa deganaa qolkan geeskaa fadhiya ku jiray qolkan najiifa ku jiray halkan talaagad iyo alaab dhammaystiran oo shirkad aan ka qaaday halkan taalay qasaaladii adduunya inta way taalay hal sheen iskuma dayay inaan ka bixiyo halkaasaan ka maray cunugii labada cunug oo gubanaya gurmad u raadiyay dadkii damiirtaa ka dhimatay naf dhimanays waxay ka door bideen alaab oo lacag joogtay ka door bideen ilaa aan ku dhaartay xijaabkan aan gashanahay gabadhaa sida dirac keliyan banaankaas uga baxay gabadhaa hadda sida soo gashatay marka dhibaato weyna ka dhalatay korontada wax gubtan waa blue sky blue sky gurigeyga keliya ma gubin inta hadda aniga aan oga xaqiiqatan waa saddex keega saddex ku ah qayb kalena dad badan ay sheegay adeerada ilmihii halkan ku dhintay iyo sidoo kale dadka kale ee asxaabta ayaa dhankooda waxa ay shabeelle uga warameen dhibka ka dhacay halkan iyaga oo tilmaamay in dhib weyn halkan uu ka dhacay islamarkaana hooyadii dhashay mataanahaasi ilaa haatan ay shoogsan tahay oo ay miir daboolan tahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun ta'sii xoogan meeshan ku dhacday laba caruur oo sagiiro ah da'da afarta bilood meelahaas jiraan ayaa wiil iyo gabar ah ayaa xalay meeshan ka geeriyoodeen dab xooggan ayay ku dhacay ku geeriyoodeen dabkaas wuxuu sababayna waa koronto ka maqaneedii laba maalin ka hor laga bixiyey oo shirkadda hadda meesha ku jirto ka bixisay ayaa sababtay dadka saacad oo meesha ku jirta ayaa sababtay saas daraaddeed ayaa korontadii horta xalay dhacday xilli abaare 8 saac kadib waa xilligaas xilli gurmud oo xooggan la fidinayna ma ahan adii uun markii waxay aabihii dhaceen saaka la soo gurmuday waxayna khasaarada waxay ku ekeyday booskaas oo saas dadkii dariskiina misan gaarin marka ilmihiina saaka meesha waa taqaanaa laba cunugoo sagiira afar bilood jiraan waa hilibkooda meeshaan ku aasan anagaa geyni qubuuraha marka hore ina lilah waa ina ilaa raajicun meeshaan waxaa waxaa ka dhacay musiibo oo aan la qiyaasi karin wiil dhashay لو ما عابا مع بنافع أنا متان كي أي حال لو لو علمه متان إن شاء الله جبتين عبارة إحدى ساعة كل واحد متانا قبل يبي يقول بيك الحين يكون على إن لا وإن لا يجون
زكريا أحمد موسى تي في قشبيلة مقدشو.